kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Fagaare Production. Saldhigii ay lahaayeen Al-Shabaab oo howlgallo lagu burburiyey, madaxweyne Dani oo kulamo xasaasi ka wada magaalada Qardho, faahfaahin dheeraad oo ka soo baxay qarax ismeedaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Soomaaliland oo ogolaatay qodobkii xasaasiga ahaa ee la isku mari waayay dalka Djibouti. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena ku soo dhawaada asagoo dhamaystiran. Aan ku bilownay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, kaas oo fuliyay ruux isku xiray jaakada qaraxyada, kaas oo toogasho lagu dilay ugu dambeyn. Qaraxan ayaa ka dhacay afaafka hore saldhigga, gaar ahaan goob ay saf dheer ugu jireen dhalinyaro layl israakiil loo diyaarinayay. Wararka ayaa sheegaya in qofka isqarxiyay uu dhaqdhaqaaq badan sameynayay, kaas oo ay ka shakiyeen markii hore ciidamada amniga kadibna markii dambe la rasaasiyay. Inta la xaqiijiyay waxa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof oo rayid ahaa iyo qofkii isqarxiyay, sida uu xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo bar qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kooban oo ka dhashay qaraxaas, kuwaasoo la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocan oo kale ka fuliya gudaha caasimada dalka. Xerada qarax lala beegsada ee Turkisom ayaa ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku sugan macallimiin Turkiya oo bixiya tababaradaasi. Saldhigii ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa howlgallo lagu burburiyey, Maryan Cabdulla Xasan ayaa soo koobaysa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka sameeyay aagga degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Howlgallada oo ah kuwa qorsheysan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Carracase oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Balad Xaawe, iyadoona si wadajir ah howlgalkaasi ay u qaadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan Haram Cad iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo horkacaya howlgalladaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay cagta mariyeen fariisimo iyo xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, waxauna tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedkoodu ahaa sidii looga hortagi lahaa weeraro uu sheegay in Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan tuuladka degmada Balad Xaawe. Kooke ayaa sidoo kale u mahadceliyay dadka deegaanka oo sheegay inay si aad ah ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi, balse xaaladda ayaa ah mid degan. Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Yaaqshid ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin gudoomiyaha degmadaasi Muuse Geesay Jimcaale. Dhalinyaradan ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu diiday in degmada ay ku beeraan noocyada kala duwan ee geedaha, taasoo ay ku sheegeen inay dib u soo celin karto bilicda degmada. Sidoo kale waxay sheegeen dhalinyaradan in mar uu aqbalay in xarunta degmada ay wax ku beeraan, balse maalmo kadib uu ku wargeliyey in degmada xarunteeda aan waxba lagu beeri karin. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta halkan waxaa u imaanay in aan barnaamij qurux badan ku qabsano. Barnaamijkaas oo ahay inaan ka qayb qaadano bilic soo celinta degmada Yaaqshid, annagoo ah dhalinyaradii waxbaratay ee degmadan deganeed. Waxaan soo qorsheysanay ama aan rabnay inaan sameyno barnaamij bilic soo celina. Waxaan tagnay xarunta degmada oo dhismadeedu soo gabagabowday. Waxaan rabnay inaan beerno dhirtan annagoo ah dadkii degmada deganaa oo deegaanka deganaa. Waxaa is-hortaag nagu sameeyey gudoomiyihii degmada oo totali naga diiday ama dafiray in aan ka mid nahayba dhalinyarada degmada deganeed, oo noo sheegay in aanan degmadan wax aan ku qaban karayni jirin annagoo degmada degan oo wax ku baranay oo ku barbaarnay oo ka mid a dadkii degmada ugu yaraan xataa deriska la ah. Waxuu nagu sameeyey inuuna yidhaahdo wax aad ka qaban kartaan ma jirto. Waxaan ka qayb qaadanay degmadan markii la dhisaayay, waxaan ahayn dadkii contributionka ama iska soo ururiyey. Waxaan ka mid nahay dadka degan, guri walba oo xaafadda ka mid a waxaa laga qaaday lacag $100, $100 hadba sida loo kala guryaha sida ay kala yihiin. Dadka meeshaan jooga qof aan lacag laga qaadin ma jirto. Gudoomiyaha shalay la soo magacaabay, ka horaan joognay, haddana waa ka dib maraynaa. Waxaan nahay dadkii iska lahay degmadan ama deganaay, mustaqbalaan ka leenahay, wax aan wadano oo dhib ah ma jirin. Gudoomiyaha asaga oo aan ixtiraamin deganaanshaha iyo waxaas oo si aanan ku farxin noola hadlay, soomana istaagi kartaan oo nagu dhaha degmada. Marka cabashada aan wadno waa halkaas.
ما نقانا واحد دم بيو عن كجلنا أنا واحد بلعده سنا سوعل نوح أنا المرمى دقمة ياقشيت ودقمة كده لنا كبر بارني وكبر بارني حدنا على المستقبل كلنا دليل دقمة ياقشيت كان ميدا قوي هنا كبر سمان تو حالك عبشو سو شديننا ما ممكن دقمة أنا قو أنتو إمانينا سمينا بالعسو علنت دقمة إذا هات الدوان لسه قبل قبي اسمها دقمة تاسع عرنا إن كقاب قادنا بالعسو علنت إذا ما وضنا ديجان يطلبوا بير الحاي عرنا إن سواء خاصة عمر كمان تنقول نقطع عقبات نقسمي سرتات بدمية وحامك بدمية وسجادين هنا إن كملنا هاي الليرة ضع بمدى ونحترامه ونعزى خاصة علينا بدمية مركا دي بسم الله سلام عليكم ويا مهسين صحافة دمان يود دوينها دقمة ياخشيد ما أنت هل كان وحان وين ما ناي عبشو عنك قبله دقمة دين ياخشيد يوم ما مكبر garahan gudoomiyaha degmada annagoo dhalinyaro ah ayaan isla qaanay waxaan sameeynaa maxal iraada maadaama degmada dhismadeeda aan ka qayb qaadanay hadana waxaan rabnaa inaan bilicdeeda ka qayb qaadano sida darteed markaa waxaan isku daynay annagoo aqoonyahannada degmada ah inaynu intaan wax isku dardarnay oo qaraa isku qorqornay aan sameeynaa maxal iraada dhireen inaan dhireena isku daynay sida darteed gudoomiyuhu waa ka codsanay oo naga aqbalay wuxuu dhahay gudoomiyuhu degmada hadda wax ku soo kordhinaysa waa in soo dhaweeyneena macal asaf annagoo kostigi wax dhan galnay oo wax badan isku aadanay ayuu amar wuxuu ku soo saaray inaan barnaamijkaas la qaban karin sabab la xiriirta siyaasad oo maxaa la yiraahdaa dhalinyaro iyo waxas ku tacaluqa ah soo ma garan karno gudoomiyaha iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada waxa ay isku yihiin iyo waxa ay naga aaminsan yihiin ma garan karno sidaa darteed waxaynu u amreen oo si hoose aan ku maqlay in gabadhaas ayada ay soo shitaartay ay ku tiri raggaas hor istaag asigana amarkii maxaa la yiraahdaa uu ka hor istaagay sababtoo ah nin weyn oo qool ka dhacay oona dhahay barnaamijkan qabsada haddana muxuu ahaygii markii aan imaano saaka xusku aadina naga diido oo dhirtaan iyo kostiga aan soo galnay dhalinyaro badan oo isku imaada aan nahay barnaamijkeenu wuu hor istaagay gudoomiyaha caabasho ayaan ka nahay gudoomiye waxaan ku leenahay meeshu ma ahan guri ee rageysa jimcaale ay leeyihiin xarunta degmada yaaqshiid oo uu ka socday dayactir ballaaran ayaa lasoo gabagabeynayaa dhowaan waxaana la filayaa in xariga laga jaro degmadaasi iminkana somalilan somalilan ayaa ogolaatay qodobkii xasaasiga ahaa ee laysku mari waayey shirkii jabuuti maryan muxyiddiin gacal ayaa faahfaahinaysa war kooban oo kasoo baxay somalilan ayaa waxaa mar kale looga hadlay wadahadalada todobaadkii hore lagu qabtay dalka jabuuti qoraalkan ayay somalilan ku sheegtay inay ogolaatay inaan la carqaladeyn isku socodka shacabka koonfurta iyo waqooyi ee isaga kala guusha labada dhinac qodobkaas ayaa la xiriira dhaqanka waxbarashada ciyaaraha iyo ganacsiga balse kuma jiraan siyaasiyiinta ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan labada dhinac waxaa kale ay ku heshiiyeen inaan la carqaladeyn isku socodka iyo xiriirka labada bulsho ee aan siyaasadda iyo siyaasiyiinta shaqo ku lahayn ee la xiriira dhaqanka waxbarashada ciyaaraha iyo ganacsiga si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan ayaa lagu yiri qoraalka marka la eego qodobada ku jira warmartiyeedkii kasoo baxay shirkii jabuuti qodobkan waa midkii ugu cuslaa iyadoo ay somalilan ay tan iyo markaasi ay ka fikiraysay ogolaanshiyihiisa waxaana la sheegay inay dan ugu jirto labada shacab wadahadalada soomaaliya iyo somalilan oo 4 sano ee lasoo dhaafay hakad ku jira ayaa mar kale todobaadkii lasoo dhaafay dib uga bilowday wadanka jabuuti waxaana dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalkaasi ismaaciil cumar geelle ugu dambeyna madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani oo ku sugan magaalada qardha ayaa kulmo ballaaran ka bilaabay magaaladaasi kulamadan oo ah kuwa xasaasi ayaa waxaa madaxweynaha puntland oo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka qaybaha bulshada ee degmada qardho sidoo kale waxaa kulamadaasi qayb ka ahaa maamulka gobolka bari kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland intii ay socdeen shirarkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga horumarinta degmada iyo biyo xireeno loo sameeyay qardho si looga gaashaanto daadadka ku soo fataha magaalada oo geysta khasaare naf iyo maalba leh siciid cabdulaahi dani oo madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday ka qaybgalayaasha shirka in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo aada u xoogan waata daawadayaal guud ahaan warkii aad kala socoteen fagaara production waa naga intaa waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga intaana warkan mid lamida ku kulmi doono dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh